inaan kii labaad saddex daba ka soo dhaco iga jajaban yahay. Kii ku xigeena dayn loo xidhay $8,000 ah, maalka ma dheera ku jira. Ubadkaan dhex fadhiya inaana subaxa saaka xitaa biyo iyo baatoon aanan uhayn baa Ilaahay ka markhaatiyay, dariskayguna ogyahay. Marka ummadda Islaamku meel kastay joogaan waxaan ku codsanayaa shahaadada qaaligiina kulmiso. Haa, ilaa la bixiyana deynkaasi ma dhammaanayo, sanadka markuu dhammaystaba waa loo kordhinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maryan Xasan Yuusuf. Ummadda Islaamku meel kastay joogaan salaanta Islaamka qaaligaan ku salaamayaa. Waxaan ahay maamo dhibaataysan, 9 caruur guri ku haysa, inankii labaad saddex daba ka soo dhaco iga jajaban yahay. Kii ku xigeena dayn loo xidhay $8,000 ah, maalka ma dheera ku jira. Alla mooyaane aadamana aanu u maqnayn. Ummadda Islaamka waxaan ku codsanayaa Ilaahay darsi, ubadkaan dhex fadhiya inaana subaxa saaka xitaa biyo iyo baatoon aanan uhayn baa Ilaahay ka markhaatiyay, dariskayguna ogyahay. Marka ummadda Islaamka meel kastay joogaan waxaan ku codsanayaa shahaadada qaaligiina kulmiso, inay gashiga deynka iga soo bixiyaan, wixii ay tari karayaan ay soo taraan iyaga kale insha allah biidnillaah. Inanka deynka laba haysta intuu xidhan yahay? Wuxuu xidhan yahay muddo limka 6 bilood ah. Waxaa lagu xukumay sanad? Waxaa lagu xukumay dee xukunba mana, deynku waa loo kordhinayaa mar walba, laakiin imika sanad iyo 5 bilood baa lagu xukumay. Haa, ilaa la bixiyana deynkaasi ma dhammaanayo, sanadka markuu dhammaystaba waa loo kordhinayaa. Ilaa deynkii dee uu bixin waayo halkaasi ku jiraya 20 sano hadday qaadato iyo 30 hadday qaadato halkaasi ku jiraya. Isagunba u shaqeynaya, kii kale waa kan saddex daba ka soo dhacay jajaban ee guriga jiifa. Shahaado kaleona allahayna u maqani ma jirto. Caruurta yaa dhalay? Caruurta kan jaban ee 4 buu dhalay, kana imika 7 guriga jooga, 12 ayaa inanka jaban, 12 anigaa, 13 qof baan unahay. Ummadda Islaamka waxaan ugu baaqayaa inay deynka iga soo bixiyaan, waxay igu caawin karayaan igu caawiyaan. Ilaahay idamkiisa. Taasaan ka baryaa anigoo maamo dhibaataysana. Midna u jaban yahay, midna xadhi ku jiro. Maatidii aniga inaan isdhex cawlano halkaa fadhino. Hadal. Oo hadal. Oo ku hadal. Bishii oo dhan. $7. Oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Tayo waa telesom.